إن لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت نفكستا مالك هذا دافي ميسو ورالكن أبوان جيسي أو أنت بدلنا برح برشدة عن كه أدنى نقرن شرني ما أنت وقريود لوان مرة لحيري دات كلت جوا إسبيتالك ولبا صاحب كي عبد الشكر وحو يحقيتي إن غير داسي أي صح أي تهاي سمر كان وقريود ورالكن معلمه قدام بيبا أبوان جيسي حالتي سأد بوقت إسبيتال بكوتشري سمر كان مر مركز تمشي كسود دريسي إن كاستا أو إن غدا كان أشجعين إنه قف قاسي عافي ما أتقبل إنه وناك سنتهاي هذا أنا حالتي سؤاد بوقت كيد إلى هي أن حارستو قف كاستنا ودمنا يا أبو أنجيسي آد بن وذا نقلنا تذكر استعمال برح برشدة ويليار أو دانيير هذا سوق عيو أو بلبة كسو هنا قاضي حفظ إسلي كبل لاوي إن ما تغنى وكنا غدا قف عانا ولا قرنا الرواية ذي ما جاتلو يوم تغنى ياها كدي من واقعي دول كهو يوم تغنى يتجي تركي يوم تغنى يتجي ميلا بدن ما تغنى يمهي إنت عصير دنا وح وهذين يجي حياة هادون الدنيا يوح كرسو وايو قف دان يرى وهذا صعب حي ودون ذكو هر له دون ذو وحدون سو حلو بتشوجو مركا إن هذا حادث سوي أديك كلي نكستا متغنى قوي قاني أبانجيسي نندك كقصليو فرحسن أو متغنىك إتشعليهين أو شعتريو يوم متغنى يا صاحب كان ما توقير نول بنا متغنى وقيريونية لكن قيردة أي كلا سامين بدن حقيقة قيردة أبانجيسي أنا كسيجاره بي متغنى إيه تعبتي ما دامد صاحب متغنى هي مدن سودة هالجمل geeridi tan igu horeysay qof caan ah geeriyoodayna waxay ahayd geeridi walaashin munish matqanay Nairobi sanqal ku dhimanaysay shirka gaari gashay yey ahayd oo idan aqoon dheer matqan aan ha wali maalmahaas aan wada joogniba marka walaalkeen maalmihii u dambeeyayba dalka Soomaaliya balaay saadiyaano inta hada uu san geeriyoon marka uu sa waxaan sadayay bilaabay uu geeriyooday uu geeriyood wax lamid marka laakiin kulli ninkasti maalinkiisa loo tala galay xilligi uurka hooyadii ku jiray uu ma taqanay maray abaan geesina waxa uu aano ay soo daawadaan ee dhan bal qofkan muxuu ahaa dib loo fiiriyo qala waxa arkaysa marka hore aad u yara daawashada laakiin qof markii uu geeriyoodo malaayiin ba daawanayso marka malaayiin taas ka waran hadii ma taqaan xumaan aasamaysay ay daawanayaan wax aad looga naxay dad badan oo waxaan qaana oo la wada garanayo oo hebel hebel ah oo habeenii maalinba aan wax kale soo gelinin shay xun ugu ee wada caayayo ee wada aflagaadeenayo iyagoo ma taqaanay balaay xadinta ay ama fasana ka sheekeynayo waxaas oo dhan waxaas marka waa kayd adiga ku yaalo meel ku yaalo wey maalinka dhimato kaykaas waa soo fasaxaya ummadana way isgaarsiinaysaa oo way daawanaysaa maxay noqon marka shuhaday kugu noqon ummada iyada shuhaday kugu noqon marka qof walba inta dunida aad joogto way yartahay hadda ka hor baaqisa waxa dhacday wiil yar oo markaa soo kacay oo 17 jir ah yaa wuxuu u xiirayay awoogii waagii hore deemada aanay dadku isku xiiri jiray marka duq awoogii oo timi aad u cadaadeen oo meel madow aan lahayn soo u xiray yaa wuxuu yiri alla malku mawt maxay miro u bislaadeen oo ka wado duqan awoogii dhawaan uu dhiman maadaama timi ay cadaadeen duqan aqli badan buu hanka saa wuxuu yiri awoo urdaan guradkana wuu yaqaan urdaan guradkana wuu yaqaanaa oo ah annaga kaliya ma aha nagu soo riixay malku mawtkee kuwa yar yar kana si loo dilo wuu yaqaanaa wuu ula jeeday dee wax la wada siman yahay wey nin walbana meel buu ka geli weynin ee yari iyo dhaxaad midna ma laha ninkastana maalinkii ilaahay ugu talagalay uu qaadanaya marka maalinka intaan ku imaan ka hor waa inaad ku dadaasha calaaqaadka idinka dhexeeya adiga iyo Allah subxaanahu wa ta'aala
هذه علاقات كذا كدحية هذه الله سبحانه وتعالى أوها الله أما أوصل نقضه دي الله صعو إن أدي أنا مثلا أنا هدي المشهد أديسو أما كهذا بيسو إن تميل آد أدي بدن لو شكي قرآن كي حديث صل حديث كنا صلى الله عليه وسلم آد لو قادان دقي لقاها هذلي وحنا قدام بيو نينك استنوقي ما كان نينك استو صحيح آد قادتو أدي أيك عن فعيسة أما صحيح وناك سن قادو أما صحيح من قادو كل وح أدي جميل كويا لو أدي جو أدلي ضحي وهي أن أصل ودته إنه ولا كان أبو أنجيسي إيه جيرز نحدين تبدا كوتيميت إيه كان بقرا تيب لو فيري وقال وحركة استمر كهوري أهد أو يرى داوة شخصة لكن قف مركي أو جيريوذو ملايين ما داوة نيسو مركي ملايين تاس كورن هدي مدخانا حمان أصمي سي أي داوة نيا وحاد لوغن نحوي dad badan oo waxa naqaana oo la wada garanayo oo hebel hebel ah oo habeen maalinba aan wax kale soo gelin shay xun ugu ee wada caayayo ee wada aflagaadeenayo iyagoo ma taqanaayo balaayix ee fadinta ee ama fasana ka sheekeynayo waxaas oo dhan waxaas marka waa kayd adiga ku yaalo meel ku yaalo wey maalinka dhimato kaydkaas waa la soo fasaxayaa ummadana way isgaarsiinaysaa oo way daawanaysaa maxay noqon marka shuhaday kugu noqon ummada iyada shuhaday kugu noqon marka qof walba inta dunida aad joogto way yartahay hadda ka hor baa qisada waxa dhacday wiil yar oo markaas soo kacay oo 15 jir ah yaa wuxuu u xiirayay awoogii waagii hore dee ma taqaanay dadku isku xiiri jiray marka duq awoogii oo timi aad u cadaadeen oo meel madow aan lahayn soo u xiiray yaa wuxuu yiri alla malku mowt maxay niro u bislaadeen oo ka wado duqan awoogay dhawaan uu dhiman maadaama timis ay cadaadeen duqan aqli badan buu hamkaas wuxuu yiri awow urdaan guradkana wuu yaqaan urdaan guradkana wuu yaqaanaa oo ah annaga kaliya ma aha nagu soo riixin malku mowtkee kuwa yar yar kana si loo dilo wuu yaqaanaa wuu ula jeeday dee wax la wada siman yahay wey nin walba meel ka gali weyn ee yari iyo dhaxaad midna ma laha ninka sare maalinkii ilaahay ugu talagalay uu qaadanaya marka maalinka intaan ku iman ka hor waa inaad ku dadaasho calaaqaadka idinka dhaxay adiga iyo Allah subhanahu wa ta'ala hadii calaaqaadka idinka dhaxay adiga iyo Allah subhanahu wa ta'ala uu halaawo ama uu si noqdo de la soco in adiga ma taqaanaa hadii meeshad aadayso ama ka dambeyso inay tahay meel aad u dhib badan lagu sheekeeyey qur-aanka iyo xadiiska nabi sallallahu calayhi wasallam aad loogu qaadan dhigay lagaga hadlay waxa naga dambeeyo nin kastana wuu ogyahay marka nin kastaw sahayda aad qaadato adiga ay ku anfacaysaa ama sahay wanaagsan qaado ama sahay xun qaado kulle wax adiga meel ku yaalo adigu aad leedahay wey aan u soo wada duceyno walaalkeen abwaan geesi ee geeris naxdinta badan ku timid ee ehelkiisii qaraabadiisana ilaahay qalbi